برنامج كترتك بلشده ولا قبته بشبرا كيسن رمضان كاسو كتر تمان ارديدا جامعاده وحانا مال قليي بانك بريميوم بانك مناسبة لقدها فريه برنامج كان ولقو قبتي مانتا مقالده هرقيسة يا وحكا سو قيب قلي وزير كمال قشق الصومالي لان محمد احمد محمود عود اقاسمها قودة وزارة شغلين تياريمها بلشدة عبد الرشيد ابراهيم يقدوميها بانك بريميوم بانك نور الدين عبد علمي وقورين وحالك اسكها اللي اقاسم كبرنامج كان يسكو دبردها اهنا قدوميها جامعة بدر بروفيسور موارق ار سوقو فافاهين ديرا دا كبحي برنامج كان هذا انو ماانتا عاو داه فورينا وحوين ماانتا وبرنامج هرو اسو سعون شيري سندا دي هرانا خنتي على سوق باناي او بانك بريما باكو مركز مال قلين شيري ووحو ها سندا دي هرو مقعو ودين شيري وحو ها ترتان كهال ابورك غناعسيقا markaas labada sano horeba runtii ardaydu waxay ku tartamayeen in afkaar ganacsi ay keenaan cid ku guuleysatana ay hesho abaalgud sanadkan markii la soo gaaray runtii muxuu ahaayay bankiga si kala ayaan runtii markan wada fadhiisanay bankiga qaab kala ayaa runtii loo dhigay in maadaama runtii durufa adag dalka maanta ay ka jiraan baahiyo badan ay joogan waxaan runtii sanadkan loogu magac daray oo loo buuxiyay tartanka adeega bulshada marka ardaydi jaamacadaha ayaa tartamaysa laakiin sanadkan kuma tartamayaan ganacsi waxay ku tartamayaan inay bulshadooda wax u qabtaan waxay ku tartamayaan ardayda jaamacadku inay bulshada ugu baahida badan ee dalka joogta ay wax la qabtaan inay darbajeefka wax la qabtaan in dhoolayaasha wax la qabtaan in dadka naafada wax la qabtaan in dadka runtii danyarta wax la qabtaan marka runtii ardayda runtii jaamacadka ka socda waxay barnaamijkan dhexdiisa ay sameynayaan in bankigu uu lacag u dhiibo lacagta marka ay bulshadii baahneyd ee hawshan u baahneyd ay wax la qabtaan waxaan ku tartamayaan kolba siday ugu wanaagsan ay wax ugu qabtaan ayay ku tartamayaan marka waa barnaamij aad u cusub oo runtii hore aan dalka uga dhicin waxa si gaar ah runtii mahadnaqiisa iska leh banka Premium Bank oo runtii aan isleeyahay wuxuu kaga duwayaa shirkadaha dalka jooga waxa loo yaqaan creativity-ga yaani marka fikrad cusub la keeno sidoo markiiba uu qaato iyo sida runtii ugu taagan yahay oo marka sadiyaar ugu yahay inuu bulshada Soomaaliland iyo Soomaaliba inuu runtii wax la qabto gudoomiyaha banka Premium Bank Nuruddin Cabdi Cilmi ayaa isna ka sheekay barnaamijkan iyo faa'iidada uu leeyahay ardayda iyo bulshada Soomaaliland ba fikradaha ay la yimaadaan ee dhinaca hal abuurka ganacsiga iyadoo marka fikradda umudan in la maal geliyo oo bankigu taageero dhaqaale oo toos oo siiyo taas oo nahayn ama aan ahayn ay tahay wax maaragtay ay ku hirgelinayaan fikradooda ganacsi sanadkan barnaamijku waa ka duwan yahay duruufta waddanka jirta ee ka warhaysaan xanuunkan ilaahay naga haya ee COVID-19 ayaa waxaanu suuragelinin in barnaamijka qabanqaabadiisii sidii la rabay aanu inoogu dhicin marka sanadkan waxaanu ku bedelnay in aynu dhaqaalihii loogu talagalay barnaamijka aanu bankigu dib ula noqonin ee uu bulshada Soomaaliland si kale uga faa'iideeyo waxa isna halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada Cabdi Rashiid Ibrahim sugo soo dhaweeyay barnaamijkan qiimo fara badan la hoolka wasaaradda ahaan iyo dowlad ahaanba aanu runtii soo dhaweeyayna oo muhiimad gaar ah sida gudoomiyuhu haatan u sharaxay ee gudoomiyuhu waraaray oo sharaxay dhinaca kale faa'iido kale barnaamijku ku leeyahay wuxuu faa'iido u leeyahay dhalinyartii Soomaaliyeed ee jacaylaha ku jiray ayaa waxa la tusayaa baahiyaha kala duwan ee dalkeenna ka jira ee dadkeenni iyo ummadeenni haysta si ay kaan u qaataan waxa dhici doonta barnaamijkan markay maanta ku guuleystaan in ka shaqeeyaan in wixii ka dambeeya dadka la maal geliyo hawlaha lagu maal geliyo in iyagu hal abuur kale la yimaado inay ku sii hirgeliyaan arinta tan marka faa'iidada runtii kalena waa uu leeyahay gudambeyntii waxa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda maalgashiga Soomaaliland Maxamed Axmed Cawad waxa tagelinay in maanta goobjo ka ahno daahfurka ama furitaanka barnaamijkan adeega bulshada ee ardayda jaamacadaha ku tartamayaan mar labaad waxaan halkan uga hambalyeynayaa jaamacadda Bedr oo naga baranay mar walba inay fikradaha keenaan gaar ahaan gudoomiyaha Mubaarak Ibrahimar Professor Kowin mar walba diyaar u leeyahay sidii uga qayb qaadan lahaa horumarka iyo taageerida bulshooyinka reer Soomaaliland kala duwan waxa kaloon halkan uga hambalyeynayaa ugana mahadnaqayaa
ملكيياشة هي ما ضحت كلا دواني بنكي كبريمير بنك أو نقبرني سنة ده اللي صار عفاي يسنة كم با برنامج هذا نوعا ما كلا أنت بدنو مدة وحلو قطر أيوه وحن كسوق بجبيني برنامج كني ساسوينو بفديني هاي عبد الرحمن شومبو ستار تي في هرجيسه.